madaxweynaha Soomaaliland Dr. Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xadhigga ka jiray wajigii koobada dhismaha wadada Ceregaabo iyo Burco isku xiri doonta INF Madoobe. Madaxweyne Siilaanyo iyo wafdi uu hoggaaminayo socdaal ku maraya deegaano ka tirsan gobollada dalka Soomaaliland ayaa maanta ka rumeeyay riyadii reer Sanaagnaa wulayeen, waxaana taariikhda abid hirgashay rajo wanaagga wada laamiya oo ay cagta saari doonaan bulshada ay daashatay goobankii wadaxumada reer Sanaag. Madaxweynaha ayaa daafuray wajigii koobaad ee wadadaasi oo ka kooban 10 kilomitir, waxaana madaxweynaha warbixin ka siiyey dhismaha wadadani wasiirka madaxtooyada Soomaaliland mudane Xirse Cali Xaaji Xasan. Waxaanu maanta taagantahay oo laamigii ugu horeeyey 10 kilomitir oo horeeyay laamigii la dhigay xagga shishana laga soo wado Ceregaabo iyadana 10 kale la dhigay. Waxaa sidoo kale sida uu sheegay 10 kilomitir oo dhexdaaba iyadana dhammaaday oo iyadana u baahan daamka la dhigo. Waxa insha allahu tacaala maanta aanu jeclay inaad doodha wax dhigto siduu maaray uu sheegay 20 kilomitir oo xaggana iyo 20 aanu anagu insha allahu tacaala la Ceregaabo qaban doono oo dhex dhigayno 40 kilomitir oo cusub aan insha allahu tacaala dhex dhigaynaa. Waxa insha allahu tacaala 70 kilomitir qasay u dhammaan doona biidillaahi tacaala. Waxaa intaa dheer madaxweyne sidii aan warbixinta kaga jeedinay golaha wasiirada waxa haddii daamur ahayd daamurkii sidaan horeba u sheegnay looga arkay saxaafadda daamurkii 100 ilaa 160 kilomitr dhammaystirayay ilaa 160 kilomitr uu yaala intii horeysay Ceregaabo loo gudbiyey mashaxnadii horeysay way timi oo ah 25 kun oo foosto ama 5 kun oo tan waa hal markab oo dhammaystiran daamurkii oon lacagtiisa bixinay. Waxaa sidoo kale u taala intaa iminka la furayo ama la dhagax dhigayo iyo daamirkoo keliya maaha. Sidoo kale madaxweyne waxa u taala 40 milyan ee sanadkii hore aynu gelinay budgetka nagu talagalay waxaa laga isticmaalay waxaa yiro daamirka laga dalbaday madaxweyne. Maanta waa maalin aadan u faraxsanaywaa maalin riyadeyna rumowday waa maalin beenta naga haday oo runta lacagtiyada maanta dhagax dhigta ciid waa maanta waa daamir 30 kilomitr baa maanta hadda waad mari kartaa inta kalena waa ku gelin jirtaa waa dhammaynaya hadii lay nagaarsiyo ilaa 40 kalena ciidi baa noo socotaa oon saaray maalinahay. Geesta kale madaxweyne Siilaanyo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay yoolka iyo higsiga xukuumaddiisa ee ku aadan dhismaha dowga Ceregaabo. kadib dhagax dhigii dhismaha wadadani waxaa soo ifbaxayay dacaayado iyo hadallo rajo xumo muujinaya oo danaystayaasha siyaasaddu ku durayaan xukuumadda iyagoona ku eedeeya mid hantidii ummadda ku boobtay riyaanay gaari karin, balse xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Siilaanyo iyo hay-adda wadooyinka ayaa u babac dhigay sida ay uga rumayn lahaayeen higsigooda ah in marqula taariikhda abid reer Sanaag cagta saaraan wada laamiya. waxaana dadkii munaasabadda xadhigga lagaga jarayay dhismaha wadadani ka qayb galay wejiyadooda laga dheehanayay shucuur dareen wadani yadeed xambaarsan. madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa sidoo kale isla maanta dhagax dhigay wejigii labaad ee dhismaha wadada Ceregaabo ee INF Madoobe. maalmaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in wafdi uu hoggaaminayo wasiirka madaxtooyada Soomaaliland mudane Xirse Cali Xaaji Xasan socdaal ugu baxaan gobolka Sanaag si ay u furaan qaybo kale oo ka mid ah wadada Ceregaabo oo daamurkii lagu shubay. wafdiga madaxweynaha ayaa intaa kadib munaasabad soo dhaweyna kaga qayb galay degmada Qorinugud, halkaas oo ay usii dhaafeen magaalada Burco iyana si ballaadhan loogu qaabilay wafdiga oo kacay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, magaalada Burco.